أقوم أحسن هاي إلى المادة شويو مناسبة هذه هذا أقوم أحسن هاي وأقوم فرحات ومرك كوبات محمد حسين أحمد وصاحب دولنا هاي وأساسيه يقدوميها الشركة يوم كرامات مع الأبشر مانيجر كا أنا كان عن كاميرها أعطيني مع الأبشر والله فرحات وصاحبكي يا معالكي حبلدو دي أن تقوم أنت هذه أسباب فرح صراحي مركا حيقة كنتي وأنسول وينيا محمد سيد الله شيء وحال أبوك وحايم كان يوجدنا وايد مارك إندو سوبر ماركت ناشنال فيد ستيشن إيو إندا باور هذا عسلاي هاي berbera waa baahiyaha koowaad ay qabtay marka laga hadlayo supermarket berbera waxay qabtaa inay hesho teknolojiyadda maanta aynu ka maqaati ka nahay in lagu bilaabo waxaa kaloo isleeyahay waxyaabahan maxamed xuseen axmed ku dhiirigelin jira waxaa ka mid a haddaynaan indhaha ka dasanayn berbera waxay u baahan tahay waa tamar berbera tamarteedu ma aha suuq tartana guriga Hargeysa 24 saacadood laydku kama baqtiyo sababtoo waxyaabaha tartanku soo kordhiyo waxa ka mid ah waxa loo yaqaan efficiency-ga qofku inuu tartanka qayb ka noqdo wixii sida hagaajisto berbera waxay leedahay hal system oo runtii maxamed waxaan ku dhiirigelinayaa oo leeyahay berbera waxay u baahan tahay tamar ka ballaaran tamartan ay maanta haysato berbera soo dhaweeyaan isaguna suuqaas oo isleeyahay baahida Hargeysa taala baahi ka badan baa taala sababtoo berbera baahida tamartu ama laydku wuxuu ka horeeyaa nolosha kale ee cuntada iyo hurdada sababtoo berbera way kulushahay marka insha Allah waxaan ka rajaynayaa maxamed iyo ganacsataduna haddaad aaminsan tihiin inay faa'iido helaan ganacsatada oo dhani waa adeeg bixiye wuxuu adeegayaa oo habeen oo soo jeeda sidoo ku raali gali lahaa marka waxa jecel maxamed ma aaminsan inaad faa'iido ka helayso berbera laakiin berbera si berbera u noqoto ila tamartaana qayb ka noqoto aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya waxa kaloo kulay jecelahay sida uu sheegay xubin ka hadlaysay national group of company caqabadaha xagga dhulka waxay ka mid yihiin caqabadaha Soomaaliya ka haysta xagga maalgashiga waxaan ka mid ahaa guddiga dhaqaalaha golaha wasiirada markii la dersayay waxaa kow ka noqday caqabadaha xagga maalgelinta Soomaaliya waa dhulka oo qaaligaroobay oo laga ganacsanayo waxaa ka mid ahaa tamartan aan ka hadlayo lafteedu oo qaadaya oo dhibku waa in warshadihii ay abuurmaan waxaa qayb ka ahaa dadkeenu oo aan xirfad lahayn xirfaddii warshadaha marka la keeno dalka waa ajnabi loo baahanayo waxaa ka mid ahaa inuu dalkeenu aanu jirin financial institutions ama bunuugtii maalgelinta samayn jirtay oo aad u yar amba lacagta ay saarayaan ay aad u sarreyso markaa runtii wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta hawlka waxaa ka mid a qorshaha iyaga in magaalo kastoo Somaliland ka tirsan ay yeelato waxa loo yaqaano industrial zone dhulka warshadaha oo isleeyahay waxa uu qofku ama liiskaraysan karo ama qiimo jaban ay dowladdu kaga iibin doonto insha Allah dhawaan waxaan ka bilaabi doonaa magaalada Hargeysa waxaan rajeynayaa in qodobka dhulka qaaliga ah ay insha Allah jecelahay inaan taa kaga badbaadno waxaan kaloo jecelahay berbera ahaan waxaan leeyahay berbera waa Somaliland waa berbera waxaan soo jeedinayaa dadweynaha reer berbera in la soo dhaweeyo maalgashi kasta iyo qof kasta oo Somaliland ah oo ama shaqo ama business ka dhex bilaabaya magaalada berbera waxaan dareemay maalimahan inay jireen xubno ka hadlayay oo la shaqaala dawladda nooga imanaya berbera laba shay bay u baahan tahay berbera leeb baa u baahan tahay berbera dad baa u baahan tahay ilaahayna dhulka wuxuu ku camira waa dad hal noqdo ajnabi gaal muslim iyo yahuudiba iskana qof af Soomaaliya ku hadlaye berbera way furan tahay waxaana la isleeyahay waa maangaabnimo qofka oranaya reer berbera dad baa dawladda nooga yimid shaqaala doonaya berbera cid kasta way furan tahay berbera waxay doonaynaa sida Dubai oo kale inay noqoto
magaalo ilaa 208 nationality jinsiyadoodu kala duwan ay wuxuu soo dooran karaan aragtida waxaa aaminsanaa allah yarxamee madaxweyne maxamed xaaji ibraahim cigaal oo runtii berbera waxaan ugu talagalay inay noqoto magaalo afrika oo magaalo soomaaliyeed marka waxaan jecelahay qof kasta oo berbera jaanis u helaya amba shaqo ha noqoto amba ganacsi ha noqotee in la soo dhaweeyo